ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa channelka dabagalka wararka waa 22 bisha 10aad sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida raisul wasaaraha Roble oo magaca ka bedelay xukuumadiisa una bixiyay magac cusub madaxda maamul goboleedyada oo jabiyay heshiiskii doorashada iyo qoraal loo diray raisul wasaaraha dalka madaxweyne farmaajo oo isbeddel ku sameeyay taliska ciidanka xoog dalka Muqdishana wada lixsana u xirnayd safaaradda Qadar oo dib loo furay askari Muqdisho kaga badbaaday shir qol halis ah kadib muxuu sameeyay warbixin ku saabsan warkeena ayad ku daawan doontaan iyo xiisada Trump iyo Ethiopia oo ka sii dartay ayaa Addis Ababa oo talaabo culus qaaday intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada share garee oo la wadaag saaxiibado ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan haatana warkii oo fidsan raisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bedelay magacii xukuumadiisa oo ahaa xukuumadda kala guurka maadaama ay ku soo aaday xilli kala guur ah golaha shacabka oo ansixiyay xukuumadda cusub ee raisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa hadal jeedintiisi barnaamijka xukuumadiisa waxa uu isticmaalay magac cusub oo uu bixiyay xukuumadda oo ah xukuumadda isla guur waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aaminsanahay inay ka tarjumayso marxaladda dalka marayo ee waqtiga isla guurka ay yiri raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lama oga ujeedada ka dambeysa isticmaalka eraygaas walow ay dadka siyaasadda ka faalooda ku fasireen in raisul wasaaraha uu la jeedo inuu ku muujiyay imidnimo oo ah in dalka isku meel uu socdo xukuumadda raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa looga fadhiyaa muddada yar ee u hartay inay ku qabtaan howlaha horyaalla oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada xukuumadan ayaan wax go'aan ku lahayn doorashada dalka ka dhacaysa iyo habka loo fulinayo maadaama ay taas heshiiska ka gaareen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada waxaana laga doonayaa kaliya inay dhaqan geliso heshiiskaasi dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada ayaa jabiyay heshiiskii doorashada gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yaray ayaa ku had gudub heshiis horey loo gaaray oo ay ku tilmaamtay guddiyada ay soo magacaabeen inta badan dowlad goboleedyada dalka Xaliime Yaray ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland aysan wax haween ah ku soo darin guddiyada ay soo magacaabeen sidoo kale raisul wasaaraha Roble oo xukuumadiisu ay u xil saaran tahay hawlaha doorashooyinka ay ka dalbatay inuu wax ka qabto arintaas oo uu ku tilmaamay ku xad gudub ka dhana heshiiskii madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku gaareen Muqdisho mudane raisul wasaare waa wax laga xumaado in marka laga reebo Puntland inta kale madaxda dawlad goboleedyadu ay haweenka ka reebeen guddiga doorashada tani waxay xad gudub ku tahay mabaadiida heshiiska hoggaamiyasha ay qoraalkeeda ku tiri Xaliime Yaray haweenka Soomaaliya waxay xafiiskaaga ka codsanayaan inuu ilaaliyo qoondada 300% ee haweenka sida ku cad qodobka 10aad ee heshiiska hoggaamiyasha inta badan madaxda dawlad goboleedyada dalka ayaa maalmihii u dambeeyay soo gudbiyay xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xallinta khilaafaadka afarta xubnood ee madaxweyne Saciid Dani uu soo magacaabay ee Puntland ku mataleysa guddiyada doorashada heer federaal iyo xallinta khilaafaadka ayaa waxaa ka soo dhaxmuuqday hal haween halka maamul goboleedyada kale xubnihii ay soo magacaabeen dhammaantood ay rag ahaayeen geesta kalena madaxweyne Farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyay taliska ciidanka xoogga dalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynaha wuxuu isbeddel ku sameeyay laba jago oo ah talay ku xigeenka taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska ciidanka lugta Farmaajo waxa uu talay ku xigeenka ciidanka xoogga dalka oo magacaabay Jeneraal Abbas Amin Cali sidoo kale Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi ay u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka halka Kornel Xuseen Xoos loo magacaabay talay ku xigeenka ciidanka dhulka xaflad lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ay xilalka kula wareegeen saraakiisha la magacaabay iyadoo aan la shaacin magacaabistooda dawladda dhexe waxa muddooyinkii ugu dambeeyay mashquul ay ku noqotay isbeddelka saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyadoo mucaaradku ay arrintan dhaliil xoog leh ka soo jeediyeen dadka saluugsan siyaasadda dawladda dhexe waxay aaminsan yihiin in isbeddelada joogtada ah ay curyaaminayaan shaqada ciidanka xoogga dalka oo dagaal baan kula jira dagaalyahanada shabaab dhinaca kalena Muqdisho wada lix sano u xirnayd safaaradda Qadar ayaa dib loo furay
waxa bilowday qorshihii uu dambeeyay oo dib loogu furayo wadada ka baxda isgoyska kilometer 4 ee hadda dhanka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim ama isgoyska Tarbunka. Dib u furista wadadan ayaa bilaabatay kadib markii ay halkaas ka guurtay safaaradda Qatar ee Soomaaliya oo dhowrkiisana ee la soo dhaafay ay wadadaasi u xirneyd taasoo meel kale ka degtay magaalada Muqdisho. Jeneralka dabagalka wararka ayaa dhawaan baahiyay in safaaradda Qatar ay ka guureyso dhismahaas isla markaana la furayo wadadaas oo muhiim u ah isticmaalka shacabka caasimadda Muqdisho. Intii ay xirneyd wadadaasi dhowr gudoomiye oo soo maray caasimadda ayaa isku dayay in dib loo furo balse way ku guul dareysteen, waxaana cadaadiska ugu badan kaga imaanayay mas-uuliyiinta amniga dowladda federaalka maadaama dowladda Qatar ay wadadu xirneyd ay saaxiib dhowna la tahay madaxda dowladda. Intii safaaradda Qatar aysan soo degin dhismahaas, waxaa horey u deganayd safaaradda Turkiga oo markii dambe ka guurtay kadib markii xeebta Muqdisho ay ka dhisatay dhul aad u baaxad weyn. Inkastoo wadadaas ay ka mid ahayd wadooyinka ay dib u dhistay dowladda Turkiga ee laamiga la saaray kolkii hore, haddana dadka reer Muqdisho mar hore ayay ka caageen isticmaalkeeda weliba iyagoo aad ugu baahi qabay. Xirnaanshaha wadadaasi waxay abuurtay ciriiriga ugu darnaa oo soo wajahay sanadihii la soo dhaafay gaadiidka maraya isgoysyada ku teedsan, gaar ahaan kilomitir 4 iyo Taleexo. Sidoo kale waxaa xirnaashaha wadadaasi darteed u xayirmay ganacsiyo badan oo aagaasi ku yaalay, waxaana horay wax looga qaban waayay dacwado ay gudbiyeen dadkii deriska la ahaa safaaradda xeeratay wadadaasi muhiimka ah. Geesta kalena askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka badbaaday shirqool dil ah ay u maleegeen dabley hubaysan xilli uu ku jiray maqaayada. Askariga oo xilligaasi ku sugnaa maqaayad ku taala xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaran ayaa la soo sheegayaa inuu ku baraarugay halista uu dhaxda u galay isagoona dilay mid ka mid ah raggii u diyaariyay shirqoolka. Ninka dilay oo ay wehelinayeen laba qof oo kale oo ku hubaysnaa bistoolado ayaa rabay inay qaarijiyaan askarigan oo xilligaasi ka cunteeray maqaayadda. Wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in labadii qof ee kale ay goobta ka baxsadeen kadib markii askarigu uu toogtay nin kale ee la socday. Waxaa goobtaasi baaris ka bilaabay ciidamo ka tirsan booliiska oo isla markiiba gaaray, iyagoona howlgallo lagu baadigoobayo labada ruux ee kale ka bilaabay xaafadaha kale ee degmada Karana. Askarta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa badanaa halis ugu jira beegsiga, iyadoo inta badan falalkaasi qorshaysan ay mas-uuliyiintiisa sheegato kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ugu dambeenna, xiisadda Trump iyo Itoobiya ayaa ka sii dartay iyadoo Addis Ababa ay qaaday tallaabo culus. Dowladda Itoobiya ayaa u yeertay safiirka Mareykanka sabab la xiriira waxay ugu yeertay dagaal hurin oo madaxweyne Donald Trump ka dhex sameeyay Masar iyo Itoobiya. Madaxweyne Trump ayaa jimcihii caro xoogan u muujiyay Itoobiya isaga oo soo jeediyay in Masar ay burburiso biyo xireenka ay Itoobiya ka samaysatay wabiga Nayl. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Geedu ayaa ugu yeeray safiirka Mareykanka Mark Rae in sharaxaad uu ka bixiyo hadalladaasi. Hurinta dagaal dhexmara Itoobiya iyo Masar oo uu sameeyo madaxweyne Mareykanka kama tarjumayso saaxiibtinimada iyo isbahaysiga muhiimka ah ee Itoobiya iyo Mareykanka, mana ahan wax lagu aqbali karo xeerarka caalamiga ah ee lagu maamulo xiriirada dalalka, ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Trump ayaa sheegay hadalka ka dhanka ah biyixireenka Itoobiya isaga oo ku dhawaaqayay heshiis ay xiriir ula yeelanayeen Israa'iil iyo Suudaan, sidoo kalena cabsi xoogan ka qabta in biyixireenkaas uu yareyn doono biyaha ay ka hesho wabiga. Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa waxa muddo ka dhexeeyay muran xoogan oo la xiriira biyixireenka, kaasoo Masar iyo Suudaan ay diidan yihiin in la buuxiyo iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin. Donald Trump ayaa sheegay inuu heshiis dhexdhigay dalalkan balse Itoobiya ay ka baxday. Heshiis ayaan dhexdhigay kadibna nasiib darro Itoobiya ayaa jabisay heshiiska, taasoo ahayd inaysan marnaba samayn, qalad weyn ayayna taasi ahayd, ayuu Trump yiri. Waa xaalad aad halis u ah sababtoo ah Masar uma dulqaadan doonto, waa ay burburin doonaan, waana sheegay si cad ayaana u sheegayaa Masar way burburin doontaa biyixireenkaas, waana inay wax ka qabtaan, ayuu yiri Trump. Trump oo xulafo dhowla ah madaxweynaha Masar Cabdul Fitaax Al Sisi ayaa ogolaaday codsiga Qaahira si uu dhexdhexaadiyo dhinacyada, iyadoo wadahadallada uu hogaaminayay xogeyaha maaliyadda Mareykanka Stephen Mnuchin. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bishii Sebtembar sheegtay inay jarayso kaalmada ay siisay Itoobiya sababo la xiriira in Addis Ababa ay bilowday buuxinta biyo xireenka.
gudahaana saaxiibayaal waa nageynta wararka janaalka dabagalka wararka hadii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada share gale oo la wadaag saaxiibado kuma hadsanid inaad daawatay warkan mid ka xigintan ku kulmi doono nabadgalyo